habeen wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawidiisa idaacadda kulmiye xilibanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen u doortay Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo war ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Johor ee gobolka Shabeellada Dhexe Ra'iisul Wasaare Roble iyo safiirka midowga Yurub oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka guud ee dalka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed canshuur bixiyasha Muqdisho cabasho ka ah wadooyinka ay roobka xireen iyo qaar ka mid ah wadooyinka oo burbursan xilli dawladda hoose xamar ay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin dawladda Itoobiya oo shaacisay in boqolaal askari ay ku dishay gobolka Tigreega oo ay dagaalo culus ku dhaxmarayaan dawladda iyo ismaamulka dawladdaasi wararka dibaddana waxaa ka mid ah weerar qasaare geysto ka dhacay dalka Saudiiga madgal ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba Habeen wanaagsan dhageystayaal waa Arbaco Qamiis ayaa soo gelisay waa 12ka bisha November sanadka 2020 Cabdiweli Abubakar ayaa noo waramaya aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulla Maxamed habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan xilibanada maamul goboleedka xilibanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta doortay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa kadib doorasho ka dhacday magaalada Johor Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan kadib doorasho aan waqti badan qaadan ayaa xilibanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxay magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Johor ay madaxweyne ugu doorteen 4 sano ee soo socota madaxweyne ku xigeenkii hore ee maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe oo xilkan uu kula tartamayay Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan ayaa ugu guuleystay 86 cod halka Cabdiraxmaan Jimcaale uu helay 13 cod waxaana codadkooda dhiibtay 99 xiliban ee uu ka kooban yahay baarlamaanka maamulkaas doorashada madaxweyne ee Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyay hal wareeg mana ku bixin waqti badan xilli dad badan ay hore u saadaalinayeen guusha Cali Guudlaawe gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Haaji Luqmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan wuxuu helay 13 cod Musharraf Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod markii soo qalaabay 4 sano ee soo socota waxaan noqon doonaa madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe intaasi kadib ayaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadlay waxa uu dhamaan dadka Hirshabeelle oo ka codsaday inay la shaqeeyaan dawladda dhexe ee prosesskan inta uu socday sida dhawro socotay talooyin wanaagsan oo wax ku ool ah ka geysatay waxaan leeyahay madaxda qaranka waad maasantihiin waajibina saarayay gudateen waan idinka mahadcelinaynaa sida dhawro socoteen iyo talooyin wanaagsan oo ka geysateen in ummadda ku nool dawlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamul ay u leedahay waa ka mahadcelinaynaa waxaan dhigaynaa haba yaraatee wax faragelinta dawladda dhexe ee ku yeelan dhisidda maamulka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxaan tashatay oo maamulka dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dawlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan dowladkii soo xulay baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay dawladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen si hawshu u socoto hawshu waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna ummadda ku nool dawlad goboleedka Hirshabeelle dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan ummadda ku abtirsato dawlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culayskeeda leh ee la ii dhiibay waxaan rabaa in gacan layga siiyo haddii ilaahay raalli ka noqdana waxaan dhageysan doonaa talooyinkooda anigoo qaadan doono talo kasta ee wax ku ool ah ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaadan doonaa ee ma naga doono nolushiisa baan uga garan tahay ee talada loo soo jeediyay aan qaadan ma naga doono sidoo kale waxa isla hoolka doorashada madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle loogu doortay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagre Yuusuf Dabageed Yuusuf Dabageed waxa xilkan kula tartamayay Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere waxa uuna uga guuleystay 87 cod
halka musharaxii la tartamayna uu helay 12 cod waxaana codeeyay 99 xildhibaan ay uu ka kooban yahay baarlamaanka Hirshabeelle waxa codeeyay 99 xildhibaan musharax maxamed abdulle maxamed dheere wuxuu helay 12 cod musharax yuusuf axmed xagar yuusuf dabageel 87 cod mar uu dhankiisa hadlay madaxweyne ku xigeenka cusub ee Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu yiri siyaasiyiintu markay sii jiiraan waxa isku celiya duubabka anuu hadda maamul heer leeymaha laakiin hadda anagana runtii 4 sano la soo dhaafay dadku kuma shaqeynayeen waxba dhisteen wixii qalloocdan hadii la idigu yeero waxba ka dheereen anaga hadda kadib ayaa madaxweynaygu waa igala tashan doonaa wixii laga qalloocday waxaan ka yaabnaa waa idigu yeeri doonaa kaalintiinina waa buuxideen duruufta kale isteedada kale kuwajuba uu la sheegiyay kuwa Hirshabeellena in dadka Soomaaliyeed ku sheekaysan doonaan u malayn marka waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo sida saaxiibkay madaxweyneyga uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan faragelinteedana ka ilaashatay waa mahadsan yihiin ayagana waa u mahadcelinaynaa kaalintaynana waa buuxi doonaa haddii alla idmo ayagana dee waa ugaankii dalka ee waxaan leeyahay waxa ugu wanaagsan allaha ku ardi dad badan ayaa qabay in labadan mas'uul ay ku soo baxayaan doorashadii maanta waana sababta keentay in ay hoos u dhacdo xiisihii ay lahayd doorashada sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn ugu lug lahaayeen soo xulista dhammaan doorashada xildhibaanada gudoonka baarlamaanka iyo tiim maanta ee madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa isla wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen Yuusuf Axmed Xagar oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay Hirshabeelle madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay gudoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle daafurnaanta iyo habsan muuse codka ay ku maamuleen hanaanka doorashada oo wadajir uga soo shaqeeyeen dhammaan shacabka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Hirshabeelle madaxweyne farmaajo ayaa ku dhiirigeliyay shacabka iyo maamulka Hirshabeelle adkeynta midnimada iyo wax wada qabsi miro dhal ah oo horseed u ah horumar si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada deegaanadaasi taasoo xasilooni ka abuureysa deegaanada Hirshabeelle nolol iyo mustaqbal wanaagsan oo ah bulshada geesta kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed madaxweynayaasha ayaa mas-uuliyiinta ka dalbaday in dadkooda ay ugu shaqeeyaan si cadaalad ah isla markaana horumariyaan maamulka Hirshabeelle oo dhibaatooyin fara badan la daalaa dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka midowga Yurub ayaa ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka guud ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha Nacaaw Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray. Kulankan ayaa diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka soo socda iyo xiriirka ka dhexeeya hoggaamiyaha siyaasadda ee dalka. Dibuhabeynta ciidamada amniga oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dibuhabeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuqul insaanka. Midowga Yurub iyo xukuumadda Soomaaliya waxay isla afgarteen si wadashada wada shaqeynta ka dhaxaysa ay ku aadan doorashooyinka soo socda iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadoo loo marayo dibuhabeyn lagu sameeyo dastuurka garsoorka iyo xuquuqda aadanaha kulankan ayaa inta uu socday waxa ay dawladda Soomaaliya iyo midowga Yurub kala saxiixdeen mashaariic horumarineed kuwaas oo laga fulin doono gudaha dalka Ambassador Jamal Maxamed Xasan wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka kadib sidan u sheegay warbaahinta shirkaas ugu yimaadeen dawladda Soomaaliya iyo midowga Yurub shirkaas oo ka soo qayb galeen oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaruhu waxa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimid ka kala socda wadamo kala duwan arrimaha looga hadlay waxa ka mid ah saad qiyaasaysan arrimaha doorashooyinka laga hadlay arrimaha amniga laga hadlay horumarinta dhaqaalaha waxa laga hadlay caafimaadka laga hadlay xayala fara badan xuquuqul insaanka arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su'aalo iyo jawaab badan meesha isku weydiiyey si fiican buu dhacay waa shir inta badan qodobka 8aad wada xajood qodobka 8aad midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaanaa article 8 dialogue marka mararka qaar ku dhorka blood mar buu dhacaa shirkaasna isugu nimay
khudbada raisul jeediye tii wasiirada dhamaan ay ku yagu jeediyeen baxayeen waxyaalo badan oo runtii aan isugu soo dhawaanay laba dhinac laga wada shaqeynay arimo laga wada hadlay insaan soo kaashan lahayn mustaqbalka shuban aksan buu runtii xaljeena insha Allah shirka xigana qodobada laga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya laftigoodu waxyaalaha marka taageen aan kooda hadalo heshiiskan halku seexnay heshiiskan seexnay oo raisul gobjo ka ahna waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha midowga Yurub ku bixinay Soomaaliya kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha wadanka saameyn ku leh wax ka qabanaya dawladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa isla meel dhigay qabashada shir amniga la xiriira oo ku dhici doona qaab fogaan arag ah ayna isla gudoomin doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya midowga Afrika iyo midowga Yurub shirkaas ayaa dhici doona 3 bishan ayaynu ku guda jirnaa ee November maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya warkan waxa baydhab ka soo diray wariyeena Ahmed Cabdi Qadir Yaro maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday dable xooga dalka Ismaaciil Cabdi Dhagey oo la heesto dil bareer ah oo degmada Xudur ugu geystay marxuum la oran jiray Ugaas Cabdiraxmaan kaas oo uu ka dhacay dilkaasi gudaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad gaashaan leh Aadan Axmed Abuukar ayaa ku dhawaaqay xukunka dil kas ah oo loo geystay marxuum la oran jiray Akas Sadaa Calif la booliska 21/7/2015 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan inna Muslimo Maxamed Maxamuud 42 jir aha kana tirsanaa saliga booliska Arab dhure dilkaas oo ka dhacay degmada Xudur 20/9/2020 waxana dilkaas gacantiisa ku geystay eedaysanaha koowaad kadib markii uu marxuumka hal xabo AK-47 ugu dhuftey qaarka hore isla markiina uu geeriyooday eedaysanaha labaad saddexaad waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyay inay gacan ku siiyeen eedaysanaha goobad falka dilka ah ee uu geystay marxuumka dood dheer kadib waxay maxkamadda horteeda ka cadeeyeen in marxuum X-3 booliska 21/7/2015 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan uu gacantiisa ku dilay eedaysanaha dable xooga 21/5/41 Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan kadib markii uu hal xabo AK-47 kaga dhuftay qaarka hore isla markiina uu geeriyooday xabadii uu ku dhuftay kana qaatay qorigii uu watay marxuumka markay aragtay dambi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen qorigii marxuumka lagu dilay fuuqii iyo sawiradii laga soo qaaday meedka marxuumka iyo goobta dambiga ka dhacay markay dhageysatay gabagabadii xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ahayd in ay leesanaa koowaad lagu xukumo qisaastii marxuumka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaadna lagu xukumo xukun waafaqsan qodobadii uu ku soo yeedeeyay iyo shariicada Islaamka markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha koowaad loo naxariisto maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyay isla markaana eedaysanaha labaad iyo saddexaad xorriyadooda loo celiyo lagana sii daayo xabsiga sidaas darteed maxkamadda waxa uu cadaatay in dembiile gacan ku dhiigle dable xooga 21/5/41 Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan Dhagey uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogeeyay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum X-3 booliska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan Axmed Cabdul Qadir Yarow Axmed Sadiq Radio Kulmiye Baydhabo anshur bixiyaasha Muqdisho ayaa cabasho ka wadooyinka ee xirin biyaha roobka iyo burburka jidadka xilli maamulka gobolka Banaadir ee sheegay in arintaas waxba ka qaban karin warbixintan waxa ay nooga diyaariyay arintaas wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen waxaan saaka booqasho ku tagnay qaar ka mid ah wadooyinka caasimada kuwooda ugu muhiimsan oo ay biyaha roobka jareen waxa dhibaato badan ku qaba shacabka qaybiisa kala duwan laakiin maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ay ka sugeen in ay ka qaadaan ama biyahaasi ay meesha ka saaraan ayaa waxa ay sheegeen in ay tabar u laayihiin oo aysan wax ka qaban karin shacabka oo arintaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uusan markii horeba wax qaban ayna ugu baaqeen inay iscasilaan hase yeeshee waxa ay shacabka sidoo kale sheegeen in canshuur xad dhaaf laga qaado laakiin aan wax looga qaban oo wadooyinkii isticmaalkooda ay ku dhibiyihiin qaar ka mid ah darawalada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa BL-ka kaxeeya oo aan la hadlin idaacadda kulmiye ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan wadooyinka iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa inaysan wax ka qaban karin wadooyinka biyaha ay fariisteen mid kale dhibkan waa wax iska muuqdo kulay madaxda way ka warhaayaan waxaan wax ku talagal loo sameeyay waxa aragtaan magaalada ay u dhib badan tahay jaam ciriiri
roobkan waa aragta wadooyinka badi way jaban yihiin hadda wareeg wareeg dheer soo galeena wax laga maqaban karo maamulkan way arkayaan mar waxaas wax laga hadla ma ahan maamulka ayuu wax u jeedaysay wax loogu sheegi kara marka waxaan wax muuqda waay bishi waxaan naga la qaadaa $15 oo wallahi aan naga gooyna dhibna wallahi naga ma goodo macayl ma baheelna lacagtaas $15 bil walba naga la qaadaa dhibkaasna waan qabnaa anaga oo lacag naga la qaadaa wadadina noola sameeyeen marka dawladda waxaan ku baaqi lahaa inaa indhaha soo furaano wadada noo hagaajiya insha Allah waxaan u jeedaa hadda meesha aan joogno waxaan dadka u jeedaa waan walba canshuur aan laga qaadaa dawladda oo taagan tahay wax cid wax noo qabay anigana waa warafadna ma meel ka shaqeynaa anaa hadda mootada xaaladeeda u jeedaa ay marka hadda wadooyinka way ka jiraan yihiin roobki ya jiray oo dhiiqo iyo waxa dhaxyeela biyihi ha shaqeynaa boo sida hore u shaqeyn jiray ma u shaqeynaa boo meel walba dhiiqo fadhiiso roob ayaa loo dawladda canshuur aan laga qaataa hal qof oo qabay ismaalaan dawladda oo dhaxmarayaan baa dawladda naftigooda oo dhaxmarayso oo ma wax iska qabala ee maxaan leenaa amar waxa wax ka qaban karaan bismillaah dawladdaana u jeedo wadanka meeqa canshuur ay ka qaadaan daqiiqadii ku qaban karaan wax qabaay waxaan aad dhibaato u qabnaa wadooyinkii gobolka Banaadir iyo dawladda hoosena waxa yiraahda waxba kama qaban karno marka waxaan codsanaynaa inay is casilaan oo shaqada isaga tagaan hadii waxba qaban karin maamulka hadda macnaa meesha waa macnaa waxa weeye waa magac uyaal maana waxba qaban karno macquul maan inay shaqada isaga tagaan ama ay wax qabtaan lamada waxba kama dhahayaan marka haddii anagu dhibna waa qabnaa macnaa lacagteena bil walba waa laga qaadaa waxna loo qabtaan lama arko shaqana ma shaqaysano lacagteena waa laga qaadaa marka labadaas la isugu kaayay daray marka haddii waxaan waxaanaynaa inay shaqada ama isaga tagaan oo ay yiraahdaan waxa ma qaban karno ay banaanka istaagaan ama ay wax qabtaan labada waxba kama dhahayaan insha Allah wadooyinka caasimada ku qaarkood kuwa dhisan ma loo sameeyin meel ay biyaha roobka ka maraan waa tan keentay in ay biyaha fariisaan wadooyinkii ugu muhiimsanaa caasimada wadooyinkaasi waxaa ka mid ah wadada horumarta dekedda sidoo kale wadada aada garoonka diyaaradaha isticmaalayay ayaa dhibaato xoogan ku qaba dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in boqolaal askari ay ku dishay dagaalka ay kula jirto ciidamada TPLF ka iyadoo dhanka kale beenisay in ciidamo ka socda Eritrea uu ku biiray dagaalka Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa faahfaahin warkan la diyaaray kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xaaladda degdeg ah ee 6 bilood ah taasi oo la geliyay gobolka Tigray waxa ay soo taraya qasaaraha ka dhalanaya dagaalada ka socda gobolkaasi dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF ma jiro warar madax banaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya talaadadii madaxa TPLF Division Kamirjal ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigray eedaasi ayaa waxa beeniyay Eritrea iyo militariga Itoobiya Ridwaan Hussein oo afayanka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay in wada hadallo la furo ay suurgal noqonayso kaliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga daacadda waa TPLF waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaadka gacanta ugu jira xoogaga Tigreega isla markaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyay weerarada waxa ay soo taraya baqiida ku aadan in dagaalka la joojiyo isla markaana wadahadal lagu soo afjaro dhibaatada la bilaabo saraakiisha Suudaan ayaa ayana sheegay in ugu yaraan 6,000 oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dagaalada ka socda gobolka Tigray ay Itoobiya ay soo gaareen Suudaan dhan kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Umar ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisa ee Liyu Boolis loo yaqaano aysan ka qayb gelin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya Mustafa Umar ayaa sidoo kale sheegay in aysan Itoobiya jirayn haddii aan wax laga qaban ururada Tigreega ee TPLF sidoo uu hadalka u dhigay halka warkaas aad kala socotaan waa radio kulmiye magaalada Muqdisho dhowr qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii xeebaha qarxaal ugu dhuftay xafad lagu xusayay dhamaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu qabtay qabuuraha magaalada Jidda ee Saudi Arabia wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in dalal dhowr ah ay wakiilo ku leeyihiin xuskan oo ka qayb galayeen diblomaasiyiin reer Yurub ah xafladan sanadlaha ee lagu xuso dhamaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ee lagu qabtay qabuuraha dadka aan muslimiinta ahayn ee Jidda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhowr qunsuliyadood oo isku oo ay ka mid tahay qunsuliyadda Faransiiska waxayna si xoogan u cambaareeyeen weerarka fulinimada ahaa oo aan qilka lahayn ee lagula kacay dadkii xusayay dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka saacad qaraxan ayaa waxaa xaqiijiyay sarkaal ka tirsan dalka Griiga oo diiday in magaciisa la xigto saacad kadib ayaa mas-uuliyiinta maxalliga ah ee gobolka Maysa ee Sacuudiga ayaa xaqiijiyay kaliya in laba dhaawac ay iyagoo sheegeen in muwaadin Griig ah iyo sarkaal ka tirsan amniga Sacuudiga ay ku dhaawacmeen weerarkani gudaha warkii aad kala socotay radio kulmiye waa inagay taa cid uu sheegana waxay dib ugu heli kartaa bogga internetkan ku leenahay radio kulmiye.net haween wanaagsan